siyaasiga Bashir Cabdi Xariir oo kamid mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa shir jiraa uu ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tudheer waxa uu ka hadlay barnaamij siyaasadeed ee xisbiga mucaaradka ee wadani isagoo siyaasigu isbarbardhig ku sameeyay barnaamijyada siyaasiga ee xisbiyada wadani ee kulmiye waxaana uu sidoo kale Bashir Cabdi Xariir u dhalili xoogan u soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye isagoo sidoo kale tilmaamay hadii shacabka Soomaaliland ay doortaan xisbiga wadani in barnaamij siyaasadeedka wadani hadii laga dhabeeyo uu noqon doono mid barwaaqo u horseeda shacabka Soomaaliland waana kan siyaasiga oo ka hadlay arrimahaasi waxa maal wadmiidiyaha ka muuqday oo runtii ka hadlayay xubno ka tirsan xisbiga kulmiye oo ka hadlayay barnaamijka wadani iyo barnaamijka kulmiye bakor wax loo baahan yahay marka arrimahaas oo laga hadlayo madal aqoonyahan badan jooga oo arrimaha lagu falanqeeyay in la abuuro oo lagu qiimeeyo barnaamijyada xisaabtu ay dalka ku hoggaaminayaan taadi ay ka fursa waayeen waxyaalaha ay runtii laga hadlay waxa kamid ahaa ee lagu dhaliilay barnaamijka wadani wadani wuxuu ran kamid oo mas'uuliyiin hore uga hadleen in barnaamijka wadani qaybo badan oo kamid ah ay ka faa'iideysteen qooda kulmiye ay soo qaateen horta barnaamijka maanta ee kulmiye 2003 lama sameeyeen sidii ay ka hadlayeen barnaamijkaasi wuxuu waa barnaamijkii hore oo isagu waxba lagama soo qaaday barnaamij cusub ay hadda sameeyeen oo bishii sanadkii 2017 soo baxay halka barnaamijka wadani 2016 soo baxay barnaamijka xisbiga wadani arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda markuu ka hadlayay meel buu ku soo wada qaatay waxaynu ognahay caalamka maanta dal kasta gudihiisa waxa ka jira ayaa saameyn ku leh waxa dibadda ka jira haddii dalka gudihiisu dhaqaale ahaan uu xoog yahay hadduu siyaasad ahaan degan yahay maalgashiga caalamiga ah oo dhan uu dalku helayo hadduu military ahaan xoog yahay hadduu dalku yahay dal arrimaha iyo arrimaha ka wax soo saar leeyahay waxay ay humaaga gudaha ka jira ayaa dabada ka aha uu sameeyo ayaa arrimaha dabadu ay tahay taa dadka si ugu sharaxayeen maaha laba tiir oo kala fog maaha waa laba tiir oo xidhiidh leh oo wixii gudaha kaaga qabsoma ayaa dabada ay ka muuqanayo ay ku xidhantahay karaamadaad ku xidhantahay qaabaynta siyaasadda dowladda markii ay ka hadlayeen xisbiga wadani kelmad political reform la yidhaahba ku jirto kelmadda way soo qaateen ingiriis ay ku qoran bay da ingiriis hadii lagu qoray kelmad badan oo ingiriis ku qoran baa buugga ku yaala kulmiyo taas waxa weeyaan in la sii waadixiyo la sii iftiimiyo baa loo jeedo wax halkan lagu soo qaato maaha caafimaadka iyo arrimahaas oo halbeeg baan u sameynay waxaan ka qaban doono se u sheegeen way ka duwan tahay markaynu barnaamijka kulmiye eegno waxbarashadu aad iyo aad bay ugu liitan waxay ka soo qaadeen waxbarashada sare haba yaraatee wax ay ku xuseen haba yaraatee ma jirto tacliinta sare waxay ku xuseen ma jirto aad iyo aad bay halkaa ugu liiteen waxa kaloo iyaguna aanay sooba qaadin markii dowladu naaga ka hadlayeen si guud bay uga hadleen oo ay yidhaahdeen waxaanu samayn doonaa tiknoolojiyada casri ah laakiin habka loo adeegsanayay wax faahfaahina kamay bixin halka barnaamijka wadani faahfaahin ballaaran qodobadaas oran uu ka leeyahay nabadgelyada gaadiidka oo ah dhibaatooyinka ugu weyn maanta waddankeena ka jira iyo sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa barnaamijkaasi kuma jiro barnaamijka kulmiye kuma jiro barnaamijka guriyeynta kuma jiro ama shaqaalaha loo sameeyo ama ciidamaha loo sameeyo ama dayarha loo sameeyo qodobka way ka saareen meeshaba uguma yaallo waxyaalaha uga saareenna waynu dareemi karnaa imikaaba guriyeynta wixii jiray cagta la mariyey wax ka jira aanay jirin mustaqbalkan waxba ugumay talagelin dowladaha hoose barnaamijka kulmiye waxba lagama soo qaadan horumarinta magaalooyinka waxba lagama soo qaadan runtii barnaamijka markaa ku saabsan xagga wadani shanta sane soo socda dooniyo inuu ku shaqeeyo waa barnaamij ka ballaaran oo aqoonyahan badan isugu tegey oo hadda dadku ay rajada qura leeyihiin tahay maanta isbeddel doonka inay kaga qayb galaan waxaan arkayay niman kale oo iyaguna ka hadlayay ku saabsan arrimaha ka hadlayay xagga dhaqaalayahana oo xisbiga ka socda iyaguna hadlayay oo arrimo badan oo dhaqaalaha soo bandhigay horta sideedaba nin aqooniyahan iyo nin dhaqaalayahan iyo nin qalbigiisa nuur ku jira kuma dhex noolaan karo meel corruption iyo musuqmaasuq ka socda musuqmaasuq waxa weeyaan aafada koowaad ee dhaqaalaha umadeenada baabisa hadduu qofka aqoonyahay ama dhaqaalayahay ama waxa aqoon u leeyahay haddaan isagu qayb ka ahayn halka uu ka fogaan lahaa ee wuxuu tegi lahaa meesha rajada umaddu ay leedahay buu tegi lahaa kaga qayb geli lahaa marka dhaqaalaha marka laga hadlayo haddii maanta jiraan dhaqaalayahan kulmiyo oo aqoon u leh dhaqaaluhu dee kulmiyo dalku ka taliya xukuma maaha dowlad soo socota sida xisbiga wadani wixii aqoon ay u leeyihiin yay soo ururin dhalinyaro oo aanay odhanina saasaan aqoontaasa waxaasaanu qaban doonaa waxaasaanu ka bedeli doonaa maanta la jooga maanta wax ka bedeleen maanta boqolkii doolar hal milyan oo Soomaaliland shilin la maraya waynu arkaynaa maanta aynu arkaynaa dan yartii dhulkii ay ku nooleyd iyo guryihii ay degaraan lagu dul iibinayo oo lagu dul xaraashayo lacag lagu kala qaadanayo dhex joogaan waxaynu leenahay qofka aqooniyahani ee qalbigiisa iyo nuuri ku hadhay maanta waxa weeyaan xilligii uu soo raaci lahaa dhaqaalayahani waa xilligii uu soo raaci lahaa nuurku halka uu ka baxayo soo raaci lahaa isbeddeldoonka soo raaci lahaa maaha xilligii dad la soo ururiyo uu dhex joogi lahaa meel aafada intaa leeg ay ka socoto barnaamijka uu soo bandhigay xisbiga wadani waxa weeyaan barnaamij aad iyo aad aanu diyaar u nahay goob kasta oo lagu falanqeynayo oo lagu qiimeynayo barnaamijyada xisaabtu ay kala keen lagu qiimeynayo inaanu soo bandhigno waa barnaamij xaqaaq ku saabsan annagu xisbi ahaan waxaanu kaga duwanay xisbiga kulmiye waxaanu aaminsanahay xukuumaddu wixii u qabsoomay
marka ay bilowgii niyad wanaag la kacday ee mashaariicii wadooyinka oo markii madahay la bilaabay shaqaalaha xilliga mushaarka loo kordhiyay waxaan aaminsanahay wixii ka xumaaday waxaan aaminsanahay wixii aanay wax ka qabanin ee markii horeba aan qorshaha ugu jirin xisbiga kulmiye intaa midna ma kala saaro kama hadlo wuxuu ku dhex noolayay uu ku gabanaya dalada dowladnimada soo dhaqaalaha dawladda uga faa'iideysto oo ugu ololeeyo oo gaadiidka dawladda uga faa'iideysto ugu ololeeyo oo xoogga dawladnimada uga faa'iideysto ugu ololeeyo dadka uma soo bandhigi kara dhaliisha ay dawladdu leedahay ma soo bandhigi kara wanaagga ay dawladdu leedahay ma kala saari karo markaad labadaa keento maxaa inoo hagaagay maxaa inaga xumaaday maxaynaan marka hore marinkiisa aynaan marino aynaan garan markaad intaa ummadda uu soo bandhigtaa waxaad soo bandhigi kartaa waxa la qaban doono haddaad barnaamijka hoos u eegtaan waxaad xusuusanaysaa bugaagtii xisbiyadii dawladii hore ay qori jireen ahaa maxay qabatay dawladdu iyo sawiro fara badan oo ka buuxa halkaana waynu ku kala duwannahay oo wixii wanaagsanaadii qabsoomayna xisbigu garsan yahay wixii mantii arrintu ay baydhay qaldabayna uu qursan yahay madaxweynaha qaranku axmed maxamed maxamuud siinaayo markuu daadeyna ahaa raggii aqoonyahanka maanta ku hadlayay iyo dhaqaalayahanku waa raggii dhaqaalihii soomaaliya ee dhisay shir kastoo caalamiya ka qayb gala wax ka qabtay buu ahaa maanta hadduu xilligan soo gaadhay raggii loo baahnaa inay waxa soconaya ka hadlaan oo wixii qaldan hagaajiyaan oo aafada jirta ay ka hadlaan idinkay ahaayeen may ahayn raggii maanta laga filayay inta bugaagayna soo qaadaan ama dad soo ururiyaan oo dhaqaalaha ka hadlaan iyagoo dabka gundahooda ka baxaya arkaaya dadka mudaharaada iyo dhulkii lagu dulibinaya arkaaya dhulka la xaraashaya arkaaya sicir bararku halku maray iyagoo arkaaya musuqmaasuq iyagoo dhex jooga kuwii difaaci lahaa nidaamka noocaas ahee odhan laashaanta sare soo socday wax keenaya iyadoo waxaynu ka dhaxalay aynu arkayno ma aha cid gaaro runtii shaksiyan aan waan dhalilaya ma jirto waxaan leeyahay aqoonyahankiinnu maanta halkii saaxaddii aa ku noolaan layda ma joogtaan saaxadda ku noolaan layda laydinka sugaya haddii qalbigeenna yaroo nuuri ku jiro iyo dhaqaalayahankiinnu waxa weeyaan saaxadda isbedeldoon ku shaqaynayo oo muddu maanta ay u wareegtay ku shaqaynaysa ayaa laydinka doonaya waa khaalid bakayle fogaanaragoxorta iyo star tv